waxaan rabaa dadka inaan u sheego waalidiinto iskuullo darooga soo baxay, iskuullo darooga ah, ilaa iskuul waxaa la dhahaa meel wax lagu barto. Qofka haddaa darooga la baro, iskuul darooga la geeyo. Haddaa la geeyo meel lagu baranayo waxyaalo kale, iskuul noocaas ayaa la geeyay. Marka runtu waxaan aad ugu baahneynay xarun aan ilmaheenna ugu aamin qabno, geysano, oo dad akhyaaro culumi ah la socdaan libiskooda, dhaqdhaqaaqooda, wax la barayo. Waxaan u malaynaa baahidayda way daboolantay, waalidiintana way arkayeen. Cunug kalaasuwan aan weli gaarin oo qudbo carabi joodinayo. Waxaan u malaynaa masaajidaha badan oo ku dukano qudbo noocaas laguma akhriyo. Marka aad aan ugu faraxsannahay, kolley waalidiinta way arkayeen. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro. Muqararka mise syllabuska education system-ku waa isbedelay. CBC waxa la hayaa imaaday competency-based curriculum. Waalidiin badan marka waxaa dhici karto inayba fahamsaneen war cunugaan rebotomku wata. Number 1 isku qorneen, number 2 isku qorneen, waxaan ma dhiceno ma la wada qarina say wax u jiraan. Ani naftayda macalin secondary ayaan nahay, macalimiinta primary bas ayaa ii sheegi kara anigu inuu baas inuu dhacay. Rebotonku marka aan fiiriyo waxba kama fahmayani. Runtu ilmahayga ilmahaas halkan jooga adeer aan u hayaa, anaa mas-uulka halkan ay joogaan 3 waaye. Markii rebotonku lii keena gabar walaashay waxaa jirta madam primary ayda u geeya. Waxaan dhahay ii sheeg waxaan wax lagu wado ilaan waa silibas iga waa train iga dambeeya ani waxa iga dambeeya waaye. Cunuga A kuma qorno, B kuma qorno, max kuma qorno, waxaa qoray statement. Marka waalidiinta waxaan rabaa inay la fahmaan macalimiintu waxyaalaha meesha ku qoran ay u imaadaan, dhahaan macalin saan wax lagu wadaa, kan ma baasay, kan ma dhacay, kan sees yahay. Taas waa curriculumka. Waxaa ii weyliso private school challenges ayaan wax yar ku dari rabaa. Hadda ka hor school secondary oo private ayna manager ka ahay around 7 years. Waalidiinta macalin Yuusuf halka markuu hadlay waxaad ka calaacday oo ugu yareed waxay ahayd report card loo soo gadaya ilmaha. Educationka waa safar. Waalidiinta waxaan rabaa inay halkan aad ii maqlaan. Educationku waa safar, waa safar loo xirxirto si meeshi loo socdo loo gaaro. Cunugaana waa ubaxaad beeranayso, waxaad rabtaa mustaqbalka inaas ku anfaca, asaga is anfaca, ummadda anfaca. Waxyaalaha yariiska ah oo adigu kula fudud ayaa cunugaan moraalkiisa dilaya oo u horseedaysa inaad iskuulkiiba naca mise meelaad u soconin aad u jeesto. Report card-kaas macalin baa la gadaa 200 oo shilin la gadaa. Waa imaad waxa uu dhahay hooyo ilmaha ribotoma loo gadee halii gado 200 lacag badan ma aha, waa loo waay. Bil labaadan la weydiiyey ilmihii way soo gateen, canugu muxuu iska dhacsinaa? Sababta iskuulka uniformka loo keenay oy dowladda uniform ma keentay waxaa waaye. Uniform macnihiisu waxa waaye waa wada sinaan, uniformity wada sinaan waay. Si aas canugaan kale u dareemin dhar aad asaga gadan karin kan kale inuu gadan kara, hal mid baa loo xiray. Waxaa la diiday canugaan ilaa haddii la nin walba xirankaas soo gato gabadhan waxay soo qaadan xijaab 100 shilin, tan xijaab 5 kun ay soo qaadani, way isgara fadhiyaan. Tan markii meeshii macalinka arki lahayd way ku mashquuli xijaabkeedii kaasa isba bardhigi. Sida ambal marka cunugaan rebotom u haysta, kan u haysanin, kan buug aad haysta, kan aad haysanin, canugii marka dhismoral uu noqonayaa. Ciyaalka waxyaalaha yariiska ah moraalkii aan looga dilin, mustaqbal dheer aan kaleenahay, halala dagaalamo, wixii la awoodo, mar qaar ha la baahdo qaladaha laga bootiyo, laakiin ilmaha buugay wayna. Cashada ha la waayo ilmaha waxay iskuulka ugu baahan yihiin mise dugsiga u baahan yihiin, aan la waynin. Waxbarashadu waa halka wadada ah oo looga bixi karo faqriga, waa halka wadada ah oo loogu bixi kara culaysyaha dhan oo adduunka jira waaye.
Haidiande, to eradicate poverty, education is a solution. Fakhriga si loo ciribtiro waxbarashada ayaa waddo ah. Waa halkaas waddada ayaa u furan 200 waxay noogu adkaatay fakhriga waaye inaan beddelkii fakhriga ku soo juri lahayn 10 sano ay wax baranayeen aan dul qaadan si hadhow ayaga inoo anfacaan kulli waad aragtay cid fara badan oo hore u liidanay markii 2-3 cunug ay u soo baxeen halkii ay joogeen ka tag waad aragteen waalidiinta waxaa kaloo jira private schoolka lagu aqaana in lagu dhibo macallimiinta fiiska arrintan wax baan ka dhihi rabaa hore hadda ka horan iskuul maamuli jiri macallimiinta halka ay joogo ma arkaysaa macallimiin halka u dhalin magaalada u dhalin ay joogaan ilmo ay qabaan guri kiray ku jiraan xasuusna waxay leeyihin waxay qabaan xaasa ay leeyihiin bil ay u baahan yihiin mishaar dowlad ma qaataan kun kaada shilin lay isugu hayaan waxa laga yaabaa bil lacag laga waayo bil labaad laga waayo cunugiina macalina hortagan waxbarahayo cunugii marka waa dhaca misidii aad rabaad ka wayne haddana waxaad leedahay cunugaan waxba lama bara wax waa la baraae isha macalinkaa ku maqan waana aragnay inta laga dhimanna waa la imaanaynaa insha allaahu waalid ahaan waan ku garaab taagannahay wixii iskuulka dantiisa ah ha loo yeero dadka loo yeero noola sharaxa insha allaahu meeshii tabarta diidin waa idin la galaynaa intaasaan warkii ku soo kooba macalin aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin magacayd waa yuusuf axmed cusmaan waalidiinta iskuulka rowda waxaan u sheegayaa iskuulka rowda intii sanad dugsiyeedkan cusub ayaan kusoo kordhinayna klaaskan nasiriga ama soo aqaantiin bri primary 1 and 2 in lagu soo kordhini doona fardamba ama waxaad dhihi jirteen farbar farbarkaasoo saacideyni doona macalimiin dugsiya ama ciyaalka aan soo marin dugsiyaasha sidaas oo tahay waxay saali doontaa luqadan cusub oo lagu soo daray manhajka cusub oo CBC luqadaasoo tahay carabiga soo macalimiinta waalidiinta waxaan u sheegaynaa inay ciyaalkooda bri primary 1 and 2 inay rabaan inay u geeyaan aan ku bogaadinaynaa inay ciyaalkooda noo keenaan ciyaalkoosa insha allahu tacaala ayaan soo bandhigi doona graduationka soo xiga graduationkaasoo ah graduationka afaraad ooan qabanqaabinayna iskuulka sidii loo furay midi labaad waalidiinta waxaan u sheegayaa waalidiinta rowda inay ciyaalkooda late coming ama waxa la dhaha soo dahitaanka ay ka ilaaliyaan oy ogaadaan ciyaalkooda inay imaadaan iskuulka 1 saac ilaa 1 saac iyo bar ayna dhicin ciyaalka iskuulka gambiyaan ama ayagoo ku marsiisanayaan inaad dugsiga macalinkaas ku reebe sidaas oo tahay waajibku wuxuu dusha ka fuulayaa waalidiinta lanaga rabay inay habeenkii waalidiintooda ciyaalkooda ay qur-aanka baraan qur-aankaasoo u sahli kara inay cashirkii salaadii macalinkaas ka raba ay diyaariyaan midda saddexaad waan ka raba waalidiinta ama in lagu soo daray iskuulka laga yaabo waxaan umaleynaa iskuulka meelo foga looga imaanaa saas oy tahay wuxuu u baahan yahay transportka iskuulka oo ciyaalka meeshii laga soo qaada insha allahu tacaala waqtiga hadda la joogo waqtigiis kale waqtiga graduationka annagoo ah iskuulka rowda waxaan isku dayi doonaa in aan ku soo darna transportation system oo magaalada ka soo qaadi kara cunug kasta hadduu busley ka imaanayo hadduu suuq xoolaha ka imaanayo meel kastoo iskuulkaas ka imaana insha allahu tacaala sayaasaas ogaanaysaan waxaan idinku sugaynaa waqtigan cusub sanadkan cusub ama sanad dugsiyeedkan cusub sanad cusub lama joogo laakiin waa 2021 aan weli ku jirnaa laakiin waxaa bilaabanaya sanad cusub oo la dhaha sanad dugsiyeed waalidiinta waxaan ka sugaynaa ama aan ka rajaynaynaa ciyaalkooda dugsiyaasha farda barteen ama aan la geynin dugsiga laakiinse ay doonayaan inay carabiga bartaan inay noo keenaan.